dhalinyarada u soo shaqo taga masaajidda ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruuxahaya oo sidii wax niikinayo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan waxay ku raadinayaan magac iyo sumcad iyo inay wax ku helaan laakiin waxa weeye halaag iyo dulli bay ku helayaan waayo ilaahay caasintiisa iyo macaasida laguma raadiyo sumcad iyo sharaf laguma raadiyo dadka ku tukanaya fariin waxaan u direynaa inay ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha mar walba dhaca masaajidda iyo barxadaha ay leeyihiin ikhtilaadka iyo isku daranka dumarka iyo raggu ay isku darmayaan waa arrin dhaahira soo baxday weeyaan oo dhib ah waxaan u direynaa dumarka haddii markii hore masaajidda suuqyada ku yaalla aysan qayb ku lahayn masjidkan qayb xooglay ku leeyihiin duruustii ay ku qaadanayaan oo salaadihii ay ku tukanayaan oo gabdhahoodii yararka ay ku tarabiyeynahayaan aynu iska ilaalino waxyaalaha marka aan sharciyan la ogolayn oo isku daranka iyo ikhtilaadka ah fariintaasaan u diraynaa dhallinyarada oo kale sidoo kale waxaan leeyahay munaasab ma aan bayd ilaahay intaad timaadid meeshii aad taxiyatul masjid ku tukan lahayd oo aad ku ducaysan lahayd inaad sawir maantoo dhan la wareegaysay oo iskaga qaadid wax munaasiba ma ahan ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo ha la ilaaliyo haybadda masjidku leeyahay wallaahu aclam dhallinyarada u soo shaqo taga masaajidda ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruuxahaya oo sidii wax niikinayo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan waxay ku raadinayaan magac iyo sumcad iyo inay wax ku helaan laakiin waxa weeye halaag iyo dulli bay ku helayaan waayo ilaahay caasintiisa iyo macaasida laguma raadiyo sumcad iyo sharaf laguma raadiyo dhallinyaradaas waxaan ugu baaqayaa tiktokyada waxaa isaga duuba masaajidda ilaahay ka xishooda haddaad xishoon weydeen oo akhlaaxumada iska day weydeen beydka ilaahay la soo aadinina ilaahay beydkiisa ixtiraam oo kaga xishooda ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ilaahay inuu soo hanuuniyo biasmaa'ihi wa sifaatihi sal allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina muxamed. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.